ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ayaa miinooyin fara badan oo lagu aasay wadada xiriirisa baraag sheekh camir iyo sidoo kale deegaanka masagawa oo ka tirsan gobolka galgaduud ee bartamaha soomaaliya waxay ka soo saareen halkaasi. ciidamada dowladda federaalka soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaana saacadii ugu dambeeyey waxay howlgallo kala duwan ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka galgaduud ee bartamaha soomaaliya. howlgalladan ayaana sidoo kale waxay ahaayeen kuwa amni xaqiijinna oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka sameynayeen, waxaana ay ciidamadu ay sheegeen in markaasi ay halkaasi ay ka soo saareen miinooyin ay kooxda al-shabaab ay ku aaseen wadada xiriirisa baraag sheekh camir iyo deegaanka masagawa oo ka tirsan gobolka galgaduud ee bartamaha soomaaliya. howlgalkan ayaana sidoo kale waxa uu ka mid ahaa mid ay markaasi ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay si joogta ay ugu sameynayeen deegaanadaasi, kaasi oo la xiriiray amni xaqiijin. howlgalladan ayaana waxaa iska kaashaday ciidamada dowladda federaalka soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka. saraakiil ka tirsan kuwa dowladda soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladdu waxay sheegeen in ay markaasi miinooyinkan ay ka saareen wadada xiriirisa baraag sheekh camir iyo sidoo kale deegaanka masagawa. howlgalkaas ayayna sidoo kale ciidamadu waxa ay sheegeen inay kaga gol lahaayeen sidii ay kaga hortegi lahaayeen in ay markaasi al-shabaab miinooyinkaasi ay ku dhibaateen dadka shacabka, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda federaalka soomaaliya. howlgallada ka soconaya dowlad goboleedka galmudug gaar ahaan mudugee sidoo kale galgaduud ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey soconayay, inkastoo markaasi deegaanada qaarkood uu hakad uu ku jiro. dowladda federaalka soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay sheegtay in la gudageli doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ee kooxda al-shabaab, kaasi oo haatan markaasi een qaybo ka mid ah uu ka soconayo dowlad goboleedka jubbaland. jubbaland ayaana deegaano fara badan waxay kala wareegtay kooxda al-shabaab oo ay fariisimo kala duwan ay ku lahaayeen, waxaana weli socon howlgalladaasi oo ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa daraawiisha dowlad goboleedka jubbaland. madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa waxa uu sheegay in deegaano muhiima lagala wareegay kooxda al-shabaab welina ay sii socon doonaan howlgallada ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa daraawiisha dowlad goboleedka jubbaland. howlgallada ay maanta iyo ciidamada dowladda soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay ka wadaan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka galmudug waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan. ogeysiis muhiim ah waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada muqdisho iyo gobollada dalka soomaaliya in isbitaalka kalkaal afarta jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda, iyo qalimada seedaha go-ayo hab casri ah. qalimadan iyo daweyntooda waxaa si wada jir ah u sameyn doona dhaqaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhaqaatiir ka imaan doonta waddanka hindiya. qalimadan waxay bilaaban doonaan 6-11/7/2024. fiiro gaar ah, qalimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka kalkaal afarta jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kala ah 0677-7844 ama nambarka gaaban 4488. horey u gaar hoyga isbitaalada kalkaal hospital. caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.